in kulmiye aw dadka kala sooco oo aanu ku kala soocin maxay hayday shaqooyinkooga iyo kartidooda iyo cilmigooga balse uu ku kala sooco maxay hayday beelaha waxaad ogsoonaydeen in wasiirkii biyuhu yiri wasiirada beesha dhexe mishaharka waa loo daayaa gunnada waa loo daayaa gawaarida waa loo daayaa marka shaqada laga eriyo laakiin wasiirada beelaha kale looma daayo taas waxaan cadaynayaa wasiirkii ugu shaqada badnaa wasiirkii ugu maxay ahaydey galgalka badnaa isla markaa wasiirkii kulmiye dawladda hoose ee boorama doorashadii dawladaha hoose ee boorama keenay 6 xildhibaan oo ayna keenin wasiiro kale oo ree awdali wasiir cabdirasaaq cali cismaan markii wax walba qabtay sifo sharci darro ah oo maxay maamuus darro ah ayaa lagu eriyay hal lagu eriyay sidii maxay ahayd qof aan waxba qaban qof saluug badan laga qabo ayaa mishaarkii laga gooyay isla markaa gaarigii laga qaaday waa ayaan darro waxa jirta in wasiiro kale oo meelaha ka caycaytami jiray oo aanan waxba qaban sida wasiir geeljiro kale gunnadii u socoto gawaari la siiyay waxa aad iyo aad aan uga xunnahay in wadankii jar ka dhaco in dawladda kulmiye yuhuuntii iyo iskaashigii iyo wadajirkii iyo isdhexgalkii dhammaan beelaha Soomaaliland ee dawladdii udub ka tagtay ay baabiiso wadankii waxaad ogsoontihiin in qandaraas dawladda kulmiye ku qaadatay iyadoo aan rajo ka qabin in dib ay isku soo sharaxdo oo la doorto waxaad ogtihiin in dekadii berbera hore loo iibiyay waxaad ogtihiin in si sharci darro ah lagu ansixiyay saldhigga military ee dhammaan dadka reer Soomaaliland wadamada jaarka ah ay ka soo horjeedaan waxaad ogtihiin in qarannimadii meel xun gashay oo ay meel xun ku dhacday waxaad ogtihiin in dawladda wada hadalladii ay Soomaaliland Soomaaliya la waday masiirka in lagaga talinayo la moodayay ay noqotay mid lagu shirqoolay Soomaaliland mid qandaraas lagu soo qaatay midnimadii lagu ansixiyay ay noqotay dhammaan waxa la cadeeyay in mashaariicda ay Soomaaliland la gashay adduunyada sheegayso ay ansixisay dawladda dhexe xubno gaar ah oo dawladda dhexe ka mid waxaanu aad uga xunnahay in qarankii halkaa ka dhacay in dawladdii iyo guurtidoo is adeegsanaya ay baabiyeen qarannimadii in sifo sharci darro ah golihii sharci dejinta ee baarlamaanka ee xaqa u lahaa inuu ka doodo mashruuc kasta oo la keeno in maxay ahayd la afduubay in gudoomiyii banaanka uga soo baxay in xildhibaanna la xidhay aad iyo aad baan uga xunnahay kulmiye wuxuu adeegsadaa dad aanan ahayn muwaadiniin dad ay yuhuuntooda ku jirto kaliya mishahar qaado lacag qaado taasina qarannimada dib ay ku tahay waxaanu cadaynaynaa in maanta la sheegay madaarka boorama inuu yimiday wasiirka duulista hawada wasiir kasta maalin kasta oo la magacaabo uu yimaada dibna uguma soo noqdo wuxuu adeegsadaa dad maxay ahayd ducafaa oo faaniya oo ilaa wasiir hebel waxbuu qabtay haddaanu nahay mas'uuliyiinta xisbiga wadani waxaanu leenahay wadankii dadweynaha wadanka ku uumani ha ogaadaan jarbuu ka dhacay qarannimadii waa la iibiyay waxa cad in dawladdii muqdisho lagu daray wadanka maadaama mashaariicda intaa leegba ay qalankii dawladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dhacday oo ay saxeexeen sida uu sheegay hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya waa qayr sharci in dadka reer Soomaaliland lagu jujuubo waxaan maslaxadooda ahayn waayo anagu waxaan ogeyn in Soomaaliland wada hadal kula jirto iyadoo aanan la socodsiin iyadoo siyaasiyiinta gobolka Awdal iyo gobolada bari ee aan beesha dhexe ahayn midna aanay raaci jirin wada hadallada waxaanu leenahay wadankii wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo dawladdii kulmiye wadankii weyna iibisay waanay burbursay qarannimadiina diiq bay ku jirtaa maadaama oo ay dawladdii Soomaaliya hoos tagtay maanta dawlad goboleed Puntland oo kala baanu nahay wax been in qaranka loo sheego maaha waxa mudan in markaa haddii dawlad goboleed la noqday annaguna haddaanu nahay ree Awdal waxaanu rabnaa xuquuqdeedii dawlad goboleedniman ka rabnaa dawladda